ಕರೆಯೋದು ನಿಜ ಹಿಂಗೆ ಅಲವತ್ತು ಅಷ್ಟು ಬಿಟ್ಟು isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho caawa fiidkii waxaa la soo gaarsiiyey 12 ka mid ah dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada balad xaawo ee gobolka gedo kaasi oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan dadka halkan la soo gaarsiiyay ayaa isku jiray dad waaweyn iyo sidoo kale carruur waxaana la sheegay in qaar ka mid ah dadka dhaawacyada qaba ee halkan la soo gaarsiiyay dhaawacyadooda ay yihiin kuwa culus halka qaarna ay fudud yihiin maamulka isbitaalka Madiina oo ka gaabsaday in uu warbaahinta la hadlo ayaa waxa uu si hoose noogu sheegay in dadka halkan la soo gaarsiiyay dhaawacyadooda ay yihiin kuwa xilligan loo sameeyay adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin ee qaba dhaawacyada kala duwan ayaa isku jira qaar ka mid ah ciidamadii dagaalamayay iyo sidoo kale dad rayida oo aan waxba galabsan kuwaasi oo ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada balad xaawo ee gobolka gedo sidoo kale wararka qaar ayaa tibaaxaya in dhaawacyo hor leh la filan karo in la soo gaarsiiyo magaalada muqdisho xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv magaalada muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud accountkaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet